booqdayaal ku soo dhawaada muuqaal kooban oo aan ugu talagalnay inaan uga faa'iidino dhallinyarada soomaaliyeed ee iyagu jecel xirfadda muuqaal samaynta. Inaad muuqaal fiican soo kordhiso ama aad soo bandhigto, waxaad ku helaysaa fiyuus badan ama in aad daawadayaal badan aad samaysato. Laakiin muuqaalkaagu waa inuu noqdo muuqaal dhammaystiran oo u baahan inuu yahay muuqaalkii loogu talagalay. magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. 10 sano waxaan ku dhex jiray muuqaal samaynta. Waxaan ugu talagalay muuqaalladan iyo muuqaallo kale oo soo socdaba dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu aan helin iskuullo lagu barto muuqaal samaynta. Muuqaalkeenna ugu horreeya waxaanu ku soo qaadan doonaa ahmiyadda ama sida loo sameeyo blurry background in video ama depth fill, ama sidii aad muuqaalka kaa dambeeya, sida hadda muuqaalkan aad kala hadlayo kale, aad u dili karto si aana dadku ugu mashquulin waxa xagga dambe ka socda. haddaba waxaan ku siinayaa xirfad yar oo kooban oo aad muuqaalkaasi ku samayn karto. kuma xirna hadba inaad iibsato kaamarada ugu qaalisan adduunka ee markaasi soo baxda, laakiin muuqaallo badan oo aad ka daawatay Hollywoodka iyo YouTubekaba waxaad ku aragtay in backgroundka dambe uu yahay blurry background. xirfaddaasi ayaan haddaba kula wadaagayaa. fadlan inta muuqaalka uu socdo, haddii aad kaga bogan weydo macluumaadka badan ee aan ku soo gudbinaya, fadlan dhowr jeer daawo. si aad muuqaalka noocan oo kale ku samayn karto waa inaad ka soo fogaato fogaan dhan 20 feet derbiga kaa dambeeya. hadba shayga aad duubayso ama qofka aad duubayso, fadlan ka soo fogee derbiga 20 feet iyo wixii ka badan. kadib waxaa kuu suurtagelaysaa in kaamarada aad u gudubto, kadibna muuqaalkan aad hesho. tallaabada labaad ee qaadayso waa in aad kaamaradaada aad ka dhigto manual mode. si gaara waxaan ula hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha kaamarooyinka loo yaqaano DSLR. hadba tallaabada labaad aad qaadaysaa waa hadba lenskaad haysato iyo abarcharka lenskaagu inta uu furmayo. lensyada waxay u kala baxaan prime lens iyo zoom lens. waxaanu ku horeynaynaa prime lenska oo ah lensyada ugu fiican markii la samaynayo muuqaalada xagga dambe la dilayo marka iyada. anuu hadda waxaan isticmaalayay waa 50mm oo abarcharkiisu uu yahay 1.8. lenskan runtii waa lenska ugu mudan uguna jaban, haddii aad awoodo ilaa $120 ayaa lagu gadaa, had iyo jeer boorsada ku jiro. marka muuqaalada aad samaynayso waa lenska ugu fiican ee aad ku samayn karto, waayo ishu waxay furmaysaa 1.8 ama 1.8 oo aad helayso iftiinka aad u baahan tahay oo dhan. haddaba muuqaalada noocan oo kale ah ama lenska inta ishu ay furmayso waxay ka dhigan tahay indhaha bini'aadamka. haddii hadda okiyaalahan oo kale aan si dhow u eego, waxaa suurtagala dhammaan wixii ka dambeeya oo dhan in ay noqonayaan blurry background. haddii aan si toosa u wada eego dhammaan okiyaalahan iyo waxa ka dambeeyana, waxaad arkaysaa high f stop inay tahay marka iyada. marka had iyo jeer waxaad ku fikirtaa low f stop ama inaad abarcharkaaga meesha ugu hooseysa aad furto, waxaad helaysaa muuqaalka noocan oo kale. haddii aad doonayso inaad dhammaan muujiso oo ay muhiim ku tahay muuqaalada kaa dambeeya oo dhanna, waxaad samaynaysaa high f stop oo ah in abarcharkaaga aad kor u qaado. runtii marka ay noqoto in abarcharka isha aad furtay, waxaa kaloo oo soo raaca waa shutter speed. shutter speedku wuu ku kala duwan yahay markii sawir aad qaadayso iyo marka muuqaal aad samaynayso. marka muuqaal aan samaynayna, iminka waxaan isticmaalaynaa 24 frame per second. waan laba jibaarinaa markaa shutter speedka, waxaan geynaynaa 50. haddii 30 frame per second aad isticmaalaysana, waxaad geynaysaa 60. laakiin marka sawirka aad qaadayso way ka duwan tahay. intii la doono ayaad kor u socon kartaa shutter speedka. casharo kale ayaynu ku soo qaadan doonaa. haddii iftiinku uu kugu bato oo maalinimo ay tahay, maadaama shutter speedkiina uu yahay 50, ishiina aad wada furtay lenska ama abarcharka aad wada furtay, waxaad isticmaalaysaa ND filter oo iyadoo ah natural decency filter, wuxuu kaa yareynayaa iftiinka. kadibna waxaad helaysaa shallow depth field. aragtida kaamarada waa ay soo koomaysaa, waxaanu ku soo koomaysaa hadba shayga aad duubayso. haddaba zoom lens, zoom lensku waa lensyada dhaadheer ee fogaanta fog wax ka duuba. waxaana inta badan loo isticmaalaa markii xayawaanaadka aad duubayso kale. waxaad kaloo isticmaali kartaa marka sportska aad duubayso kale. haddii aad haysato haddaba zoom lens, kan waa 105mm, laakiin waxaa jiri kara 70 ilaa 200 iyo weliba kasii fogba.
waad samayn kartaa muuqaalka blurry background-ka ama muuqaalka dambe waad ku samayn kartaa zoom lens-kaaga haddii aad raacdo tallaabooyinkan soo socda. Inta koowaad, kaamarada markii zoom lens-ku uu kugu xiran yahay waa inaad ka fogaato ilaa 8 feet. Waa markay kugu dhowdahay waa inaad ka fogaato ilaa 8 feet. Kadib waxaad isticmaalaysaa, waxaad furaysaa abaarjarka zoom-kaaga hadba inta uu furmayo. Hadda kaygani waa f-stopkiisu waa 4, laakiin waxaa suurtagala inaad haysato 1.8. waa wada furaysaa fogaanta kaamaradana waxaad u jirsanaysaa 8 feet, kadibna waxaad leedahay zoom in, waxaa ku raacuna focuska inaad ka saarto. Saas ayaad ku haysataa muuqaalka dambe oo ah blurriga. Haddaba waa suurtagal muuqaalkan intuu socday in macluumaad badan aan kula wadaagay. Fadlan dhowr jeer daawo si aad macluumaad aad uga hesho. Haddii aan wax ka tegay ama aad u baahan tahay in wax badan lagu iftimiyana, fadlan hoos loogu reeb waxaan fariinna. La soco muuqaalka muuqaalka xiga oo aanu ku soo eegi doono hadba xirfadda aan isleenahay way anfici kartaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku mashquulsan muuqaal samaynta.